allaha u naxariistay waxaa magaalada london maalintii shalay ahayd ku geeriyooday abwaan sahal macalin ciise oo ka mid ahaa hal abuurada sida weyn looga yaqaano geyiga soomaalida isagoo oo muddo halkaasi ku xanuunsanaa. wariyaheena zaare cabdi axmed ayaa warbixin dhimashada allaha u naxariistee sahal inooga diyaarisay. eebbaha u naxariiste abwaan sahal macalin ciise waxaa sannadku markuu ahaa 1948 uu ku dhashay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay halkaasoo uu ku barbaaray. waxa uuna bilaabay fankiisa xilliyadii 70-meeyadii isagoo sameeyey heeso u badan mayga, walow ay jireen kuwa iyaguna maxaatiri ah oo uu lahaa. abwaan sahal macalin ciise ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa heese caana oo ay qaadaan qaar ka mida fannaaniinta waaweyn ee ka tirsanaa kooxdii waaberi. nimca cabdi aadan oo ah fannaanad u dhexday abwaanka sahal macalin ciise qaadana qaar ka mida heesihiisa ayaa iyadoo joogta magaalada muqdisho waxay iga warantay xaaladiisa caafimaad ka hor geeridiisa. isaga hadda 11 sano waa intuu sidan yahay. aniga markii hore jabuutiga waxaa lagu tegay etoobiya ku xanuunsaday oo lagu soo qabtay ku galay koomadii wuu ka baxay xamar baan keenay xamar muddu ila joogay markii dambaa la iga sii qaaday. hadda ilaa 11 sano waa intuusan haddayna afkuun baa la qabtay abeenadii xanuunka uu ku dhacay markii baydhabo laga qaaday afkuun baa la qabtay dhub isnaba haddayna haddayna 10 waadi sanadkan hadda ogalaay maaka walaalay xanuun foolsanaa qabtay ilaahay amarkiisana qiyaasi karayn hadda iska walaalay wuxuu oga tegay 4 caruura 2 gabdhood iyo 2 wiil buu iska oga tegay. abwaan cabdidhuux yuusuf xasan oo ka mid a abwaanada ugu caansan soomaaliya ahna agaasimaha tiyaatarka waqtigan oo ay muddo dheer saaxiib soo wada ahaayeen abwaan sahal macalin ciise ayaan weydiiyey waxa uu ka yaqaanay marxuumka geeriyooday dabeecadihiisa. zaharoy horta waa geeri xanuun badan. innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. waxa weeye sahal macalin ciise saaxiib aan ahayn kasokow fanka. sahal wuxuu ahaa allaha u naxariista ee nin edeb badan, akhlaaq badan, aad iyo aad u wanaagsan, qof haduu wanaagsan yahay ayuu ah runtu. waa tahay goormuu fanka ku soo biiray sahal? goortuu fanka ku soo biiray laba yaqaan sahal, kooxna kama tirsanayn. sahal wuxuu ahaa nin sidiisa heesaha u sameeya, waxa uu sameeyana isagaa laxanka u sameyn jiray, isagaa muusigga saari jiray, qofku waa un qaadi jiray bes, iyo in koox in la tumo oo muusig tumo maaha, laakiin waxa kale oo idil isagaa sameyn jiray. nin wuxuu ahaa aad fanka ugu jajaban, hadday tahay ereyada iyo hadday tahay naaxiyadda iyo hadday tahay muusig la saara intaba, aad iyo aad in fanaan ho buuxu ahaa ninkaas. abwaan sahal macalin ciise ayaa waxaa in badani dib loogu tabi doonaa heesihiisii masraxiyadda laga qaadi jiray oo u badnaa afka mayga. mar kale ayaan weydiiyey abwaan cabdidhuux taariikhdii faneyd ee sahal macalin ciise ee baha u naxariiste. wallaahi heesihiisa maydahu waa badan yihiin heesaha kale oo maxaatiri iyo may labadaba waa samayn jiray, laakiin wuxuu aad u jeclaa lahjadan may aad u jeclaa. ani waxaan dhihi karaaba waa ninkii hirgeliyeyba heesahaas. nin dhallinyaraahu cod wanaagsan oo xasan aadan huna badanaa heesihiisuu qaadi jiray, laakiin waxay ahayd ninka heesaha aad iyo aad u qiimaha badan ee may ee xasan aadan qaaday ninkii sameeyey buu ahaa. ha kaba bandhaan sheesagaa lahaa. marka waxa weeye marka sahal waagii carta ayuu nala joogay jabuuti, hees ku jirtay riwaayadii darajiya xilligaa mudan isagaa codka u sameeyey. marka wuxuu ahaa nin codadka ku fiican oo aad iyo aad cajaa'ib u ah. sahal aniga 70-meeyadiiba suuka ayay horreysay, yacni ninka aad baan saaxiib u ahay, nin ballanta ku wanaagsan, rusheeg ah, saaxiibtinimada ku wanaagsan oo cajaa'ib waa. ilaahay u naxariis. nimca cabdi aadan ka sokow in ay maanta tiiraanyo ehel dhow ah ay u dareemaysa geerida marxuumka geeriyooday abwaan sahal macalin ciise, haddana waxay in badan soo wada shaqeeyeen marxuumka iyadoo qaaday heese uu lahaa oo qaarkood afka mayga ah. waxa aan wax ka weydiiyey haddaba dabeecadihiisi gaarka ahaa intii ay taqaanay ama ay ahayd afadiisa. wallaahi walaalay innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun. sahal nin cajiib uu ahaa runtii, abwaan soomaaliyeedna waa ahaa. heesihiisu way fara badan yihiin, anba qaar fara badan baan hayaa, wax badanba sidii heesihii huburoy oo kale, iridiim oo kale, iyo heesada dambe oo wadani ahoo anigaba waxaan ka haya. marka walaalay waa fara badan yahay, xusuustiisu way fara badan tahay. bilaahi abaay waxaan ku qiyaasaya maba garanaya aniga, waan dambaabaya haddaan idhaahdo inaan mursal alla soo diray ma uusan ahayn sahal, dambi baa iga imanaya. laakiin nin saliim oo saafi ou ahaa oo wanaagsan, aada u wanaagsan, amaaba idhiba heesii xasaansama
مثل قاعدة ما هيو من السوق أي من مقنع عندهم بيجو مدن تعرف يعني مثال قف عجيب وقف قياسي كلام ما سمدي سمعنا ما علينا سكين ساعات البلكسي كمان يقولي كمان دري من أنت وضمن ولايني أنتي قهر بيلاني ولا بيدور من دنا وبحي أسمع وقف مقاسي تدفنان هسيس وعمله هذا به هسيه سمايجا محين وغشك تنم عبدي يقولي يعني هس أذود على الله هس أو معناها الله سمعنا ودني أو جبوتي أنك قاعدة هقلق وبتي إذا هلا ورا بنيده جيلان الشيء هذا يبرز نيجو بنيده هس بدن أذود هس بدن أو محاسن إيماي أو أني قانوها يجيب تألو حسوس طبعا إذا هس محاسنها كم دول إذا أغلي وصنقه علمي وحنقه وما بعير عروينيد وضبط يدوا فأما نضع على الأرض على النار هس بدن بيجروا على عليك وهذا عن سوكه بكنا سطيرونا إن شاء الله كسوكه وينو ها أبوان سهل معلن عيسى أبوان عريا مرها هسها حدنا وحا وهبه لها sidoo kale inuu saaro laxanka heesaha iyadoo ay jireen kuwa isaguba uu ku luuqeynay heesaha adiyad bi maatantay saare abdii axmed oo la socodsiinaysey warbixin ku saabsan geeridi allah uu naxariistay abwaan sahal macalin ciise oo maalintii shalay heed ku geeriyooday magaalada london